waxa jira wax loo yaqaan solar system oo qoraxda loo dhigo tiriga finusi waxba la shidan jiray finuska laftiisa gaas ku shaqeynay imkana gaas tiba la heli maayay dhamay amnigaaba xumaanaya Soomaaliland qiimaha leerku u kordhay dadkuna waxay markasta muujinayaan cabashada iyo walaac ay qabaan waxa 27 saacadood in ka soo gudubnay shacabku si aada u hadal hayeen saacadaha u dhaxaya 12 habeenimo ilaa 4 habeenimo inaanay adeega leerka heli doonin shacabka Soomaaliland marka la gaadho kooda bisha 8-aad ee sanadkan iyadoo go'aankaasi ka soo baxay iskaashatada leerka ee Soomaaliland kadib go'aankaasi dad badan ayaa soo jeediyay fikrado kala duwan oo ay u arkaan inay adeegsan doonaan haddii ay dhacdo in leerka la waayo saacadahaasi waxa jira wax loo yaqaan solar system oo qoraxda loo dhigo kaasoo qoraxda marka loo dhigo wuxuu 24 saacadood ba isticmaal karta marka ani waxay waajib igu ahayna marka doonto hab kale loo yaqaan solar system fenuski wuxuu keenaya fenuska laftiisa gaas ku shaqeynay imkana gaas tiba la heli maayay intii dadku silaabeen in loo doono mooyaan ma faat marka gaasti in dad dib loogu noqdaabeen qors gaasti inta watan qaali garowda tan qaali garowda ku jirta horta barigi hore wax la shidan jiray tiriga fenusi waxba la shidan jiray imkana dad wax ku soo kordhay dunkiida waxyaabo kale ku soo kordhay waxa bay moobladana dabaynayo tiknoolajiyada iyo waxan marka wixii barigi hore shidan jireen waxba lagama dabaysan karayo haddii qoladan shirkadaha leerka inay dawladdu runtoo sheegto weeyaan wax laga maarmayna maaha dhamay amnigaaba xumaanaya aniga iska daa anigu shaqsi baan waxaan shita waayay maayo marka amni darada daal haga hortago wuxuu qof fushidana iska bada waxa shidal daa lambada shita la shito solar iyo robaad kale loo dhigaa jira qofku shaqsigu wuxuu shidanayo amniga dalka ka xun hadii imika halka la madoobay waxa baxaysa ya amnigaaba halis gelayaba marka waxa weeyaan dadka yaan loo danayna amniga dalka loo danayo Hargeysa inkastoo saacadaha qaar loo kala baahi badan yahay leerka haddana muddada u dhaxaysa saacadahan laga cabsii qabay leerka la waayo waxaa jira saameyn gaar ah oo ay qabanayna ku yeelan doonto dadka iyo ganacsatada habeenkii shaqeeya horta aniga kulay inkastoo aan iska rawaxo 10 ka bini ilaa 9 ka aan rawaxo aan habeenkii biyo sharaab aan biyo ku shida talaagada leerka kulay waxba soo gaarmaan maanta waan magaran saawan waan isticmaali karaa leerka laakiin waxaan u yeelaa aan tabayaan u yeelaa warwaraya dad waxa jira habeenkii shaqeeya walaalo oo meherada waxa jira habeenkii uu shaqeeyaba oo dhayna shaqeeya oo waagu ka rawaxmo waagu barbari ka rawaxa wasna meherada niga soo horjeedo kale imkana jaamac ka soo horjeedo kale ayaa tusaaleen ugu filan ba marka kuwa laftoodana waxa leeyahay inkastoo qaarleen waxaanu samaysanaba solar haddana waxa leeyahay solarkaas kuma filan leeyahay laakiin qolada leerka waxaanu ku buurinaya in qolada habeenkii shaqeysana in iyagana hoos u eegan koruka qiimaha leerka iyo cabsidan cusub ee soo korodhay waxa shacabka Soomaaliland u dheer sicir barar taabtay maciishada shidaalka iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah nolosha bulshada Cumar Saadiq Telefishinka CBA Hargeysa